dowladda qadar ayaa deeqay ugu talagashay qaxootiga yemeniinta ee ku dhaqan magaalada muqdisho waxay ku wareejisay gudoomiyaha gobolka banaadir ee magaalada muqdisho markaa waxa caasimada soomaaliya nooga soo dirtay wariyaha iyaga hibe maxamed nuur deeqdan raashinka ah oo ay dowladda qadar ugu deeqday qaxootiga yemeniinta ah ee ku nool magaalada muqdisho ayaa waxa ka gudoomay gudoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho yuusuf xuseen jimcaale xildhibaan ibraahim saalax deefulla asafiiro ka kala socda dowladda qatar iyo yemen iyadoona deeqdan ay isugu jirtay bur bariis saliid caano iyo timir sidoo kale qaxootiga yemeniinta ah ayaa waxa ay dowladda qatar u ballan qaaday inay u dhisi doonaan goobo caafimaad bil walbana ay heli doonaan raashin ay ku dabaraan nolol maalmeedkooda waa kuwan gudoomiyaha gobolka banaadir yuusuf xuseen jimcaale iyo xildhibaan deefulla oo soo dhoweynayo tallaabada ay qaadeen dowladda qatar ramadaan kariim bishaan barakaysan fadligeeda iyo acmaasha la samaynayo muslimiinta ay samaynayaan fadligooda ilaahay inuu ummaddayna ku badbaadiyo ummaddaynana guul iyo barwaaqaan u rajaynaynaa walaalahayna yemen ee runtii nala joogo oo gurmadka ay u fidiyaan oo dowladda qatar iyo shacabka qatarba ay ku kaalmeeyeen muddo lix bilood soconayso inay maaragtay daawadooda iyo raashinkooda iyo biyahooda iyo hoyigoodaba ay kafaalo qaadeen iyagana waxaan leenahay waad mahadsantihiin runtii ummadda soomaaliyeed iyo muslimiinta meel kasta ay joogaan marka ugu horeysa anoo ka faa'iidaysanaya fursaddan waxaan leeyahay ramadaan kariim ilaahay ha nooga dhiga ramadaankan ramadaan nabadeed ramadaan muslimiintu meel kasta ay joogaan sharaftoodii iyo cizigoodii iyo karaamadooda ay soo noqotay midnimadoodii dhibka iyo rafaadka haysta muslimiintana meel kasta ay joogaan ilaahay waxaan ka baryaynaa bishan barakaysan fadligeeda inuu ilaahay ka kor qaado dad mar walba garab taagan dadka muslimiinta ah ama bini aadamka meel kasta ay joogaanba u gargaara waxaan leenahay walaalayaal ilaahayda ka abaalmariyo dadaalka aad bixinaysaan meel kasta aad ka bixinaysaan gaar ahaan dadaalka aad geliseen dadka yemeniinta ah ee soo qaxay ma aha markii ugu horreysay ee aad wax u qabataan teendhooyinkan hadda la cusboonaysiiyey idinkaa markii hore dhisteen markii ay yimideen dadkii soo dhoweeyey ee soomaalida kala qayb qaatay inay soo dhowe dadka la soo dhoweeyo ayaad ahaydeen dowladda qatar iyo shacabka qatar iyo xukuumadda qatarba waxaan leenahay walaalayaal waad ku mahadsan tihiin sidoo kale safiirka ayaa waxa uu ka gudoomay raashinkan shukr سعادة السفير حسن سفير قطر على هذه المعونة التي قدمها للاجئين اليمنيين وهي مقدمة من السفارة القطرية للاجئين اليمنيين في السفارة وهي عبارة عن 300 سلة غذائية تستمر لمدة 6 أشهر جزاهم الله خير وإن شاء الله يكتب هذا في ميزان حسناتهم هبة محمد نور صومالي شانل مقالة مقدشو